wararka laga helayo gobolka Jubbada dhexe ayaa sheegaya in diyaaradaha la aqoonsan halka laga leeyahay ay duqeymo ka geysteen saacadihii ugu dambeeyay deegaanka ka tirsan gobolkaasi. Sida warka lagu helayo, duqeymaha waxaa laga fuuliyay goob ay ka mid yihiin garoonka diyaaradaha magaalada Abu Cale oo la faansan yahay inay fariisan weyn ku leeyihiin kooxda Al-Shabaab ee xiriirka dowla leh Al-Qaacida. Sidoo kale, deegaanada Jiir Garoob, Siriiraha iyo Arabo ayaa la sheegayaa inay duqeymaha ka dhaceen, waxaana la ogeyn ilaa iyo hadda haddii duqeymahaasi ay khasaare iyo naf iyo maalba geysteen. Muddooyinkii u dambeeyey, gobollada Jubbooyinka waxaa duqeymo dhanka cirka ka geysanayay ciidamada Mareykanka, kuwaas oo caawinaad ka heliyay ciidamada Kenya iyo kuwa Soomaaliya. Taliska Jubbaland iyo Al-Shabaab qudhooda ayaanka duqeymo la sheegay inay ka dhaceen deegaanada Jubbada dhexe, waxayna arrintani ku soo beegmaysaa xilli kooxda Al-Shabaab dhowr dagaalyahan looga dilay howlgallo laga fuliyay gobolka Shabeelaha dhexe. Xuseen Muuse Cabdi, Xamse Talxa, Telefishinka Star.